isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ku nool caalamka intiisa kale ayaa muhiim u ah dal walba. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dhalinyarada ay ku badan tahay, isla markaana ay qaarkood shaqo la'aan ku wajahaya gudaha dalka, haddana ma dareensana taasi. Si loo kordhiyo isdhexgalka mucaashaqiinta kubadda cagta ee Galmudug, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga xarig jaray xafiis loogu shaqeynayo dhalinyarada Galmudug ee xiiseysa kubadda cagta, waxaana xafiiska xariga ka jiray gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana isla goobta uu xariga xafiiska kaga jiray ku wareejiyay gaari loogu talagalay in loogu shaqeeyo xafiiskaasi. Xafiiska waxaa looga shaqeynayaa howlaha kubadda cagta ee Galmudug. Xafiis la'aantiisna ururku ma shaqeyn karo, marka xafiiskii loo qalabeeyey sidoo Xasan sheegay, xiriir kubadda cagta ayaa xafiisyada dhan qalabeynaya ururada dhan, taas uu ka mid yahay kan Galmudugne. Waxaa kaloo jira in ururada kubadda cagta gaari la siinayay, marka waxaan ku wareejinaynaa xafiiskana u furaynaa, gaarigana ku wareejinaynaa, waxaana isleenahay in horumarku sida kusii socdo annagana garabaan sii doona insha Allah. Wasiir Dowladaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa dhammaan macallimiinta iyo garsoorayaasha tababarka lagu siinayo Dhuusamareeb kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka u degsan kubadda cagta. Run ahaantii raggan macallimiinta ee refiriyada la baray aad badan ayaad isugeysa meel fiican, professional fiican maahane, meel fiican inaad raadsataanay ahayd. Kooxdii laga badiyay waxay leedahay refiriga nagu jiiftay maanta, marka cadaalad badanaa linka sugaa, horumaraa linka sugaa. Siduu xildhibaanka sheegay, waa run ciyaarta wanaageeda iyo sharafteeda waxaa haya refriga. Mas-uuliyad adagaa haysaan, haddaad mas-uuliyaddaas ka baxdaanna macnaha galabtaas ciyaar fiicanaa la fiirsanayaa, haddaydan ka bixinna waad dareemi kartaa culayska ay leedahay. Soo dhawaada waad isoo dhaweynaa. Kolley maanta unbaa iskugu keen horeysa ragga martida ahay timid, laakiin gadaalaan ka wada sheekaysan doona hadduu ilaah yiraahdo. Muna Cabdiraxmaan Xuse warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.